haalalkani waa warqabad t v qodobadaaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a hanti dhowraha qaranka waxauu markii ugu horreysay si toosa usoo bandhigay dulduleellada kala duwan ee xafiiska raiisul wasaare xamse cabdi barre iyo sidoo kale lacago malaayiin doolar oo ku maqan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayna dhaceen xubno ka agdhow xafiiskaas qeybtoodna ay ka mid yihiin kuwa garab ku ah raiisul wasaare xamse cabdi barre hanti dhowraha qaranka afgooye waxa uu sheegay in si wayn loo baarayo xafiiska ra-iisul wasaare xamse waxa uuna ceeb iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in lacaga loo gacangeliyey wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk soomaaliya bangiga dowladda lagala baxo iyadoo aan la ogeysiin baarlamanka iyo sidoo kale hanti dhowraha guud ee qaranka ra-iisul wasaare xamse ayuuna sheegay muhiim inay tahay jawaab rasmiya inuu ka bixiyo eedaha hadda dul hoganaya xafiiskiisa islamarkaana sida weyn saamaynta ugu yeelanaya وصعو الشدة كل كل دولة الدولدة دولدة خليج كعربة ايه إماراتك وحيسي توسو قادي سات اللابوي المركة لأيس كغتش يدين يسو اندها شعب كالصومالية وحان الرالي قلين آن كل سنة نايسين يسا دولة فدر الكالصومالية يدا أو سفير كإمارات كعربة ايه مقالة مقدشو وكل مدر بلا بلا بي مسوليين تسرسرية دولدة فدر الكالصومالية وحونا كرالي قلين يا تلابدي لوان إماراتكو أي rabitaanka dowlada federaalk soomaaliya waxaanse eegi doonaa waxay ka dhigan tahay raaligelinta imaaraadka oo maalinta ay u baahan tahay soomaaliya dhabarka ka wareema dhabarkana ka toogta t b l f shuruud adag ayay ku xirtay in la dhaqangeliyo heshiiskii dhowaanay wadagaleen dowladda itoobiya iyo kooxda tigreyga ee t b l f waxaana dowlada itoobiya ay rajo ka muujisay in heshiiskaas si toosa u dhaqangalo t b l f ayaase u muuqata in caqabado kala duwan iyo shu-uuruudo ay adag tahay in laga gudbo ay hordhigayso qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa soo saaray warbixin sanadeedkiisa dhanka maaliyadda waxaana eedo kala duwan xafiiska hantidhowrku uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdibarre إذا هكلا دوين اللو جي دي ريز الوزارة ها حكومة دا يا كسوماليا حيا وحا كميدا إن مهيما يتاهي إن قودا هام بحفيسي دا كل دوين إيا ميلاها يحبنا هوسي مادا حفيس <applause> كر ريز الوزارة أي صوبا لغان وربحين تودا مالي يديد أو مال مهي لصو دافي يسو يسي كلا دور كي بلو دي تغي أي سنو قد بين دورها قرنك وحا كلا حفيس كا دور كا قرنكو وإذا عالعلسو جي دي حمزة عبد بره إذا ayaa waxaa e Aya ka mid a in lacago malaayiin doollara xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu isticmaalay iyadoo aan la oqoon sida rasmiga ah ee loo qarashgareeyay amaba loogala baxay aa meelaha kala duwan ee ah goobaha hantida dowladdu ay ku jirto bankiga dhexe ee dalka ayaa si toosa waxa uu sheegay hanti dhowrka qaranku in xafiiska ra-iisal wasaare xamse cabdi barre uu kala baxay dhacag lacag dhowr iyo toban milyan oo dollara isla markaana aan la ogeyn loona soo gudbin hantidhowrka sababta rasmiga ah ee lacagtan loo bixiyey iyo meelaha lacagtani loo isticmaalayo waxaa sidoo kale xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu si weyn isha ugu hayaa tillaabooyinka kala duwan ee ra-iisul wasaare xamse cabdi barre xafiiska ayaa sheegay dhowrkii bilowdae lasoo dhaafay siyaabo kala duwan in loo isticmaalay lacag ku dhow boqol milyan oo ku maqan حفيز كرئيس الوزراء حكومة الفدرة الكسومالية يدو إلى يهد الرئيس الوزارة حمزة عبد البروح السابع لنا أوسا كسمين لعجها نيسيد حفيز كيس وماري وحسيدو كلا يفرقوا جدا تهاي هنتلورو نوش سؤالين لو يديني وزير كمال حكومة الفدرة الكسومالية أو يسوق نسي وين لعجها نقيب وقع ويتان كودا يكلب بحدودا هنتيد كل دوين أي دولة الفدرة وزير كمالية دا. سيجارة وزارة دي سووا حل لوجو هيستال كل أو أن لوجين ملا قرش كريه إسلام أركانا وزارة دمالية ده أيوة عنجل سيري نعيه كل الدوين أو دولة دفتر على كصوماليا وحسيده كلا حفيز وزارة حل أركا مركز لقى تقول له كل الدوين إيه أو كلب حيا حفيز حي دولة ده إنه يتران أن كلا أو ملايين دولار أو كقاتي وزير كمالية ده أي حكومة دفتر صوماليا hantidhowrka qaranka xafiiskiisu waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare xamse cabdi barre lacagahan uusan u isticmaalin si la mida madaxweynaha jamhuuriyadda oo safarro kala duwan galay isagoo sheegay in safarrada uu galay raiisul wasaare xamse cabdi barre ay yihiin kuwo kooban marka la fiiriyo tilaabooyinka la xidhiira safarradiisa iyo sidoo kale xogaha kale ee ku gadaaman raiisul wasaareha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi barre aya xafiiska hantidhowrku waxauu ku eedeeyey in lacagahan ay isticmaaleen حبنا كم يدا حفيز كيسة أو قيتو ضاري مسيا دا يكون جالن وعسيدو وكله شرا مسوق ما سوق به حل أو إنه كده سعوده ومنها هكلا دوين يشوفه حفيز كرئيس الوزراء قيبه هكلا دوين حفيز كسوق كوبين جاي أيون حفيز كانتروه شيء جين وسوق عادي إن لعج ملايين دولاره ده والباقي الباقى يكون مقنت هاي وأن لوجين واحد رسم جاه اللي يستعماله حفيز كرئيس الوزراء أي أم مقدين وجهه يعول سيت ربيلا مركل في ريش قدر يري كسعتا سيد هبسان كوي يهاي حفيز كاس سيد رئيس الوزراء حمزة عبد بره أوس نقدح موقن سياسة دولة فدر على كسوماليا يسيد العجم ملايين دولارا مدكوا بن جدهد أي يوم مقن تهاي حفيز ك تاسو كريجان إن أنت دور وين وجه كسين يهاي إن هناك شقية حفيز كرئيس أي سجارة العك تاسو بتنا كوندا دودا إسلام ركانا شيب كودا أي ستوس وقعد عدي tani waxay ka dhigan tahay tilaabohanti dhowrku kule xisaabtamaya ra-iisal wasaaraha waxaana laga sugayaa ra-isal wasaareh xamse cabdi barre in isagu dhankiiisagu jawaabtooosa bixiyo dowlada imaaraadka carabtuna waxay doonaysaa inay iska sii jeediso indhaha shacabka soomaaliyeed oo si weyn u eegayey maalmihii lasoo dhaafay imaaraadka carabta magaceedu waxa uu ka soo muuqday liiska dhowr iyo toban dowladood oo u u codeeyey in dowladda federaalk soomaaliya lagu sii hayo cunuqabataynta hubka ee muddo ka badan soddon sano ay la daaladhacayso في كلا دوين ودولة دفدر على كسوماريا أياسي وين إن أي مارات كعرب تدولة أي كم تهاي يكون هالسوليس كا أي كم ذيهن دولة ستة صور دبر ورامي أما دبر ككتش بيه دولة دفدر على كسوماريا تاسو كديجان إن دولة سوماليا ودمدة ناي وركيسي إن يهين ساحب يسيده كلا وداي أي لا يهين دولة ده سوماليا يسيده كلا دولة جبلة جديدة ذلك تنا جا واحد كديجان تهاي إن مارات كعرب تهدا

safiirku waxa uu muqdisho ka wadaa kulamo kala duwan oou la yeelanayo mas-uuliyiinta dowladda waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya guddoomiyaha golaha shacabka isagoo ugu dambeyn booqday madaxtooyada islamarkaana la kulmay madaxweyne xasan sheekh maxamuud shacabka soomaaliyeedse waxay leeyihiin fallaari gilgilasho kaagama harto imaaraadka carabtan ah waa aan baranay dowladda federaalk etoobiya ee u hogaamiyo ra-iisal wasaare abi axmed oo si weyn u danaynaysa in markan ay joojiso dagaalka ka socdo gudaha itoobiya dagaalkan raiisal wasaare abi waxa uu sheegay in ba iyo hoog iyo halaag uu horseeday guud ahaanba waddanka itoobiya shacabkooda isla markaana dad aan qixi jirin oo ku baashaali jiray magaalada makalle ee caasimadda gobolka waqooyiga etoobiya ee tigre oo ahayd mid ka mid ah meelaha sida weyn madaxda afrikaanka ay u booqdaan hadda ay qaxooti noqdeen أين ست توس أو جوق <applause> القلة أو جوق القلة يان ودم هذا درس مرسن كتاعي شري كنت تلين شري توبيا يقول ده هن السياسة دا أفريقيا وحلاقة ويدين شري ياها دوم مغدا إنه وشاه يان عقب هذه هو يجو بلتي شابين يا تلابو ينهري أيو قادين أو ضد قحيان إن ايقحو فايداد فائدة أولي هي سيدو كلا وحلاقة ديفيو وركا ورقبة تي في نو أنت هسنا